waxaanu maanta halkan ka cadaynaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxa aanu halkan ka cadaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Turdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga wadani boqolkiiba boqol xisbiga kulmiye beeshu way kasoo horjeeday muddo dheer oo ku siman xilligii madaxweynaha maanta talada hayaa oo musharax ahaa beeshuu bay ahayd maantana waxa weeyaan wadani taas waxa weeyaan mowqifka beesha kasoo horjeedka xisbiga kulmiye beeshu waxay ku saabsan tahay maaha qofdiin maaha laakiin waxa weeyaan political body garaamka xisbiga kulmiye ayay beesha kasoo horjeeday. Waxaan leeyahay Saciid Cilmi Roble, fekerka aad qaadatay shaqsiyadaad cid aan ahayn kuma metershid midna mid kalena. Waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda anigoo ku hadlaya afka beesha aan metelo. Waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodayadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga wadani. Xusbiga kulmiye laba noqon maayo, kulmiye waa kii hore, waxqabadkii kulmiye waa la ogaaday. annaguna haddaanu cuqaasha nahay si gaaraan ugu baahanay isbeddel. laakiin dadkii waxaad moodaa kanaan ahay oo kanaan maanta nahay, anagu ma noqonayno kuwa horanaya maantana kanaanu nahay, maantana kanaanu nahay. arrinta aad baan ugu soo ceyd adii jiray yaan uga soo horjeeda mug dadka yiraahda maantana kanaanu ka soo baxay maantana kanaanu nahay. isaga oo markaa shaqsiyadiisii waxaanu leenahay ka bixistaasi waxa ay ku kooban tahay shaqsiyadiisi ay ku kooban tahay taageerayaashii xisbiga wadani ee beelaha uu ka soo jeedo. yacni inta fikirka ku raacday maahaane, inta badan waxaanu aaminsanahay in aanu nahay xisbiga wadani in waanay kara sii badan doontaa insha allahu tacaala. uu wadani joogay ayuu maanta uu sharaf iyo karaamo badan uu ku lahaa guriga uu galo iyo goobtu istaagaba cad iyo caano ayo gacmo furan baa lagu soo dhaweynayay dhib aanu ognahay oo uu tirsaday oo aanu maanta dhex taalay isaga iyo xusbiga oo weyna ma jirto. tala uu meel iska tusay ayuunbaa isu muujisay. waxaana la yidhi arrin nina si uu wado nina si uu qaaday. Saciido waanu ku jecel lahay, xusbiguna waa ku jecel yahay. maxaan ku yidhahdaa ee soo noqo isla mar ahaantaana ummadaadii iyo dadkaagii aad hoggaanka siyaasadeed aad u ahayd sidii sharafta ku lahayd sidii bay kuu sugayaan caraduna yay kula talax tegin. waxa weeye Saciid Cilmi Roble oo ah xildhibaan qaran islaya markaana ka tirsanaa xusbiga wadani inuu xalayta caddeeyey isagoo shaqsiya inuu iska casilay xusbigii wuu ku mahadsan yahay. oo waxa weeyaan qofku hadduu shaqsi ahaantiisa halkaa u maro annaga ceebi nooga tegi mayso. waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinkaa ay masaxaan ciddu hoggaanka u ahaa. annaga Saciid Cilmi Roble xisbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa toofiidayada ku nimi. laakiin hal mid baan aada ula yaabay runtii oo Saciid Cilmi Roble maanta xisbiga kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada ugu geystay Somaliland siba reer saaxil. waxaa ogtihiin inta bad iyo berriba la cunay in xabaalihii lasoo qodayo oo dadkii maytid ahaa inta xabaalihii laga soo saaro shaqsi kale uu ka dhiganayo dhul. maanta Saciid Cilmi Roble wuxuu u xanqaltaagay waxa weeye meesha dulmiga iyo daaduurka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. demala wax ruxashuu haaye hadafkiisaan ahayd inuu isbeddel keeno. intaa waxaan kaga baxayaa Saciid Cilmi Roble. qodobka labaad aan doonayo inaan iftiimiyo inanbaa habeen dhaweyta hadlay oo waxa weeye golaha guurtida ka tirsanaa inankaasi wuxuu yidhi waxa weeyaan wuxuu tilmaamay cidda wadani joogta ee beesha ka tirsan waxa weeye reer saaxil in la gowracayo. waxa weeye mas-uul qaran buu ahaa kursigana waxa weeye oday ka weyn oo aabbihii ayaa lagu maamuusay Maxamed Ciise reerka la yidhaahdo aanu u fadhiyo magaciisa uu ku hadli jiray. laakiin markii ay geeridii u timi inayaro leylka Cabdishakuur uu ururiyaa inuu ku hadlo afaan mas-uul qaran ahayn oo uu yidhaahdo dadka midiye iskugu dhiibo oo uu yidhaahdo waxa weeye maanta waxa weeye saca gowrac arrinkaasi waa nusqaan baanu leenahay. nimadiisun buu ku tegay xisbiga wadan iyo beesha aan kasoo jeednana wax saameyn ah kuma yeelan doono beesha sidii xisbiga markii horeba simbigu lagu taageertareed
أيام كانوا تاجسنا ضد إن شاء الله وحنا مثلنا هاي إن إيمكا أيك قصي بضد طبعا إن شاء الله تعالى سعيد إن شاء الله وكنت جيبا إن إيمك سمي وقول حسبة وسوي قل الدونان سعيد نوح لنا هاي سعيد ما أنت واض هذا وطي نوح لك لنا هاي كسر نقطة الكا يحسب جات كتر سنيد كل مية وحبك وما هيو هكل لقوين كل مية وكي أشياء تلوك تمينا وحبك كل هينين نوح لك لنا هاي سعيد إن هذا حسب جات كتر سنيد وحسب لقى مية لقى شعلاوي والمية شرف يا كرامات كل هاي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن أنا